صدوات صاحب بيال ملكستو آد جوكتان هالكن وجنال كدب غيلك وررك وصدن كبش طبناد سند كلابوكن لباطني سدح قطبادو قوة وين وررك ندين هاينان وحكمدا فافاهين نكال دوان وكسو بحايا دقال عولوس او ماان تكي قرحاي قل قدود ايو او دحايا دقال كان هالكي ايو كدعاي خسارة كدشي دقال كان محال لغو قيحي واربيحين كوسابسن واركين ايدك قبقون دونتان دولة فدرال كالصوماليا او فوليسي بلان اي لغشي تنزانيا كدب نبر جبين تي مروو maxaa ka jira in ganacsatada Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika ay iibiyaan badeeco dhacday Kenya oo aad fiisa la'aan ku gali karto kadib go'aan culus oo ay soo saartay dawladdaasi Ruushka oo Israa'iil u sheegay in aan la burburin karin Hamas iyo maamulka Israa'iili qoysaska la heystayaasha oo ay xaalad adag ka dhex taagan tahay intaasi saaxiibaya luuxiya hayeen qodobada ugu doorkaran warka channelka dabagalka wararka haatan warkii ofitsan warar kala duwan ayaa ka soo baxay qasaraha ka dhashay dagaal culus oo maanta ka dhacay duuleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug kaas oo dhixiyay laba maleeshiya beeleed oo hubaysan elowreed loo kulsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalkan oo saacado badan qaatay goobii uu ka dhacay wali rasaas laga maqlayo gaar ahaan aagga deegaanka Xanaan Buure oo ah halka dagaalka xoogiisa uu ka dhacay wararku waxay intaas ku darayaan in dagaalkan la isku adeegsaday hubka noocidiisa kala duwan waxana ka dhashay qasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac dagaalkan waxa uu ka dhashay muran dhuleed soo kala dhaxgalay laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Dhuusamareeb iyo Cadaado xaaladda ayaa aad u kacsan waxana dagaalkan uu saameyn ku yeeshay dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka Xanaan Buure ee gobolka Galgaduud sidoo kale goobta uu dagaalka ka dhacay waxaa ku sii qulqulaya ciidamada kale oo gurmada oo ay kala helayaan labada dhinac ee halkaas ku dagaalamay ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dawladda iyo kuwa Galmudug oo ku aadan dagaalkaas maanta ka qarxay waqooyiga gobolka Galgaduud gobolada dhexe waxaa marar badan ku soo laablaabtay dagaal beeleedyada kuwaas oo loo arko in saameyn ay ku yeelan karaan dagaalka lagu jiro maleeshiyada shabaab dhinaca kalena dawladda federaalka Soomaaliya ayaa fulisay ballan ay la gashay Tanzania kadib dhabar jibintii marwo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad oo ka hadlay dooda ka dhalatay dhabar jibintii lagu sameeyay xildhibaan marwo Cabdi Bashiir oo isku sharaxday kursiga madaxweynaha baarlamaanka adduunka oo looga adkaaday ayaa shaaca ka qaaday in arrintaas ay dawladda Soomaaliya u sameysay iyadoo fulinaysa ballan ay horey kaga qaadeen dawladda Tanzania isla markaana ay ka soo baxday ballantaasi Soomaaliya wasiir dowlaha waxa uu sharaxay waxa uu yahay ballan qaadkaasi waxaan u sheegay in Tanzania ay horey ula soo xariirtay Soomaaliya ayna ka dalbatay inay ku garab istaagto ku guuleysiga xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka taasina ay sameeyeen sidoo kale waxa uu intaas ku daray in markii hore aysan Soomaaliya u sharaxnayn kursigaas balse mar dambe oo laga joogo laba bilood ay isa soo sharaxday xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya balcad waxa uu tilmaamay in go'aanka wasaaradda arrimaha dibadda ee guud ahaan kana xukuumadda ay la wadaageen baarlamaanka ugu dambeynna la isku raacay inay tanaasusho gabadha u tartamaysa Soomaaliya sidaasna lagu fuliyay ballanqaadkii Tanzania Soomaaliya waxa uu sheegay in arrintan ay ku beddelanayso kursiga aan joogtada ahayn ee qaramada midoobay kaasoo ka dhaxeeya Soomaaliya Tanzania iyo Mauritius balse dawladda Tanzania ay u qoreen qoraal ay kaga codsanayaan in Soomaaliya ay uga tanaasulaan kursigaasi hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo hadal hayn xoog leh ay ka dhalatay guuldarada ay Marwo kala soo kulantay tartankii ay u gashay hoggaanka baarlamaanka adduunka xildhibaanada oo soo laabatay isla markaana bixisay wareysi ayaa qudheeda dhabar jabinta lagu sameeyay waxay ku eedeysay gudoonka baarlamaanka iyo xukuumadda Soomaaliya dhinaca kalena maxaa ka jira in ganacsatada Soomaalida dalka Koonfur Afrika ay iibiyaan badeeco dhacday faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya wariyaheena booliska waddanka Koonfur Afrika ayaa ganacsatada waxay ku eedeenayaan inay iibiyaan raashin dhacay iyo badeecado been ah waxayna booliisku sheegeen inay sameynayaan baaritaan ku aadan arrinkaas labadii toddobaad ee ugu dambeeyay ayay bilaabeen baaritaanada waxaana lagu sameeyay qaar ka mid ah goobaha ganacsiga gobolka Kootenki iyo tuulooyin hoostaga oo ay ganacsiyo xoogan ku leeyihiin ajaanibta oo Soomaalida ka mid tahay ciidamada booliska saraakiilka socda waaxda socdaalka iyo waaxda caafimaadka dowladda hoose ayaana howlgalkan ka fuliyay tukaamo ganacsi ah waa ajaanibta leedahay baaritaanada hordhaca ay la sameeyay ayaa lagu soo helay badeecooyin dhacay
waxaana la xiray goobaha ganacsiga ee lagu qabtay badeecooyinkaasi dhacay. Hadaba maxaa ka jira eedeynta loo jeedinayo ajaanibta Soomaalidu ku jirto? Haaji Muuse Ganjab waa ganacsade, sidoo kalena waa gudoomiyaha guddi ka kooban 15 xubnood oo odayaal Soomaaliya oo ka shaqeeya joogitaanka Soomaalida ee Koonfur Afrika. Waxaana wax laga weydiiyey eeda booliska ee ku saabsan badeecadaha dhacay, wuxuuna ku jawaabay: booliska Koonfur Afrika ayaa baaritaan ay sameeyeen, waxay gudaha ugu galeen tukaamo ganacsi oo ay leeyihiin ajaanibta ka shaqeysata waddanka. Tukaamo badan ayaana la xiray oo lagu helay inay iibiyaan badeecado dhacay, oo qaar ka mid ah badeecadahaas ayaa dhacsan muddo 5 bilood ka badan. Tukaamada la xiray waxaa ka mid ah kuwa ay Itoobiyaan leeyihiin, kuwa Soomaali ay leeyihiin, iyo tukaamo ajaanib kale oo ay leeyihiin. Baaritaankan ayaana mid ku socda goobaha ganacsiga, waana mid muddo yar socon doona inta booliisku xaqiijinayaan badeecooyinka iyo tayadooda. Badeecooyinka dhacay ee baaritaanka hor dhaca ah lagu soo qabtay waxaa ka mid ah soorta la warshadeeyey, caanaha la qalajiyey ee koombooyinka ku jira, iyo kuwa caagadaha. Waxaana sidoo kale badeecooyinkan dhacay ka mid ah buskudyada oo noocyo kala duwan leh. Ajaanibta kala duwan ee ganacsiyada ku leh Koonfur Afrika ayaana dhowr jeer lagu eedeeyey inaysan u hoggaansamin sharciyada waddanka u yaala. Booliska ayaana sheegay inay jiraan badeecooyin badan oo aan marin tayo dhowrka oo la iibiyey. Soomaalida ku ganacsata Koonfur Afrika waxay ka mid yihiin ajaanib ganacsiyo badan oo waaweyn ku leh gobolo ka tirsan waddankaas. Ganacsatada Soomaalida ayaana qaarkood waxay bixiyaan badeecooyin aad u badan oo ay siiyaan dukaamada yaryar, qaarkoodna ayaa lagu eedeeyey inay bixiyaan badeecooyin dhacay, waa sida uu tilmaamayay Muuse Ganjab. Soomaalida waddankan waxa ay soo galeen wixii ka dambeeyey 1990-kii, waxayna ka mid yihiin ajaanibtii ugu horreysay ee ku dhiirata inay ganacsiyo ka furtaan waddankan. Waxayna soo mareen marxalado kala duwan oo ay ka mid yihiin in dukaamo laga dhaco, in la gubo, iyo in xitaa ganacsato laga dilo. Waxaas oo dhanna iyadoo ay jiraan ayaana weli ka dhex shaqaysanayna. Marar kala duwan ayaa la isku dayay in dagaal siyaasadeysan lagu soo qaado ganacsiyadeena. Eedeyntana waa waji cusub oo ajaanibta ganacsigooda lagu yareynayo, balse waa ay jirtaa in badeecooyin dhacay, tukaamada qaar lagu qabtay, mana badna, ayuu yiri gudoomiyaasi. Ganacsatada ayaana badeecooyinka kasoo iibsada warshado ku yaala gudaha waddanka, waxayna ganacsatada ajaanibta lagu eedeeyey inaysan badeecooyinkooda marin goobaha lagu hubiyo tayada alaabaha ay soo iibsanayaan. Goobo badan oo ganacsi ayaana weli u xiran badeecooyinka dhacay ee lagu qabtay. Waxaana jira ganacsiyo dib loo furay markii ay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa, waxaana ku jira kuwa ay Soomaali lahayd. Inta badan badeecooyinka lagu iibiyo Koonfur Afrika ayaa lagu soo saaraa warshadaha waddanka, iyadoona ay yar tahay inta dibadda uga timaada. Koonfur Afrika waxay ka mid tahay waddamada dadkoodu neceb yihiin ajaanibta ganacsiyada ku leh gudaha waddankaas. Waxaana jira kooxo Koonfur Afrikaana oo la baxay dudula, kuwaas oo u ballanqaaday taageerayaashooda inay wax ka qabanayaan oo qulqulatooyinka ajaanibta. Dhaqdhaqaaqyada ajaanibta naceebka ayaa sanadihii dambe kusoo badanaya Koonfur Afrika, iyadoo dadka u dhashay waddankaas ay dadka soo galootiga ku eedeynayaan inay ka qaateen fursadihii shaqo ee muwaadiniintoodu lahaayeen. Intii ay xiisadda taagneed, weerar lagu beegsaday dukaamada ajaanibta iyo mudaaharaadyo ay sameynayeen dadka maxalliga ayaa sababay khasaare iskugu jira dhimashii iyo burburantiideed. Sanadkii 2019-kii oo ay dhaceen weeraradii ugu xumaa ee ka dhankaa ajaanibta ku ganacsata dalkaas, ayaa la soo tabiyey inuu dhaqaalihiisa hoos u dhacay. Shaqo la'aanta xilligaas ka jirta Koonfur Afrika ayaa lagu qiyaasay 27% si guud. Waddankan ku yaala dhinaca koonfureed ee qaaradda Afrika ayaa ka mid ah dalalka ay ka dhacaan dilalka ugu badan ee caalamka. Dhanka kalena, maxaa ka jira in Kenya fiisa la'aan lagu geli karo? Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa sheegay in Kenya ay joojinayso shuruudaha dalku galka dhammaan dadka Afrikaanka ah ee dalkooda soo booqanaya halka lagu gaaro dhammaadka sanadkan. Waxaa la joogaa waqtigii aan ogaan lahayn in xadididda fiisaha dhexdeena ah aysan dani inoogu jirin, ayuu ka sheegay shir caalami ah. Socdaalka fiisa la'aanta ee qaaradda ayaa ahaa yoolka midowga Afrika 10 sano ee lasoo dhaafay. Inkastoo ay jiraan heshiisyo goboleed iyo weliba qabanqaabo labageysooda, horumarka loo marayo qaadista xanibaadahan ayaana ahayd mid gaabis ah. Seychelles, Gambia iyo Benin oo keliya ayaa bixiya dalku gal la'aan, waxayna siiyaan dhammaan muwaadiniinta Afrikaanka, oo sida lagu sheegay warbixin uu taageeray midowga Afrika.
tusaha furitaanka dalku galka Afrika oo cabbiraya heerka uu wadan kasta oo Afrika ku yaala u furan yahay dadka ka imaanaya wadamada kale ee Afrika. Wadamada intooda badani waxa ay horumar ka sameeyaan fududeynta hababka gelitaanka oo ay xanibaadyo ku soo rogaan wadamada kale qaarkood. Sanadkii 2022 Kenya waxa ay gashay kaalinta 13aad marka loo eego 54 gobol ee qaarada. Madaxweyne Ruto ayaana dadweynihii uu la hadlayo u sheegay inay arrinkan u xun tahay ganacsiga. Horaan ayay ahayd markii madaxweynaha Kenya uu sheegay in Kenya ay caalamka oo dhan u ogolaan doonto in dalkiisa ku soo galaan visa la'aan. Geesta kalena Ruushka ayaa Israa'iil u sheegay inaanan la burburi karin Hamas. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa ka digay gacan adag oo ay Israa'iil ku wajahayso duulaanka Marinka Gaza, taas oo sidoo uu sheegay ka dhalan doonta cawaaqib aad u daran. Wasiirka ayaa sheegay inkastoo Moscow ay cambaareynayso falalka argagixisnimo, haddana waxa uu Tel Aviv uga digay inay ku xadgudubto shuruucda caalamiga ee bini'aadamnimada. Inkastoo aan cambaareynayno argagixisnimada, haddana waxaan si cad uga soo jeednaa in jawaabta aad ka bixinaysaan falalka argagixisnimada idinku aad ku xadgudubtaan sharciga caalamiga ee bini'aadamnimada oo ay ku jiraan in si aan kala sooc lahayn aad bartilmaameedyada uga geysataan goobaha la og yahay inay dadka rayidka ah joogaan oo qayb ka ah goobaha lagu hayo la haystayaasha, ayuu yiri wasiirka. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa walaac ka muujiyey diidmada Israa'iil ee ku aadan in ay xilligan doonayaan wadahadal ee la gasho Falastiiniyiinta iyo hanjabaadaha madaxda maamulkaas ee ku aadan inay burburin doonaan ururka Xamaas ee ka arrimiya Marinka Gaza. Haddaba uma badna in labada dhinac ay soo fadhiisanayaan miiska wadahadalka, gaar ahaan Israa'iil, ayuu yiri. Tani waxay caddeynaysaa inay fulinayaan hanjabaadyo badan oo ka soo yeeray hoggaankooda sida ra'iisul wasaaraha, wasiirka difaaca, wasiirka dhaqaalaha iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee ah inay sii wadayaan falcelintooda ka dhanka Xamas, iyadoo labada dhinac ay dad badani ku waayeen dagaalkan oo ajaanib ay ku jiraan. Haddana uma badna inay hadda miiska wadahadalka iskugu imaanayaan, ayuu sii raaciyay dalkiisa. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa Israa'iil u sheegay inaanan la burburin karin Xamas marka aad eegto Gaza oo ku taala goob isku rarana. Waxa uu sheegay inay burburinta Xamas ay ka horeyso in si qasab ah guryahooda looga barakiciyo in ka badan 2 milyan oo qofood oo Gaza ku nool, taasina wuxuu ku sheegay inay dembi dagaal noqonayso. Wasiirka oo wareysi bixinayay ayaa intaasi ku daray in duulaanka Israa'iil Gaza uu horseedi doono masiibo socon karta 10 sano, isagoona sheegay intaasi uu ka digayo. Haddii Gaza la burburiyo oo 2 milyan oo qof oo deg la eriyo, sida qaar ka mid ah siyaasiyiinta Israa'iil ay soo jeedinayaan, waxay markaasi awuuri doontaa masiibo socod doonta muddo 10 sano haddii aysan bakhaarniyo qaadan, ayuu yiri wasiirkaasi. Moscow ayaana ku celcelisay in xalka Falastiin iyo Israa'iil uu ku xiran yahay in la helo laba dal oo deris ah nabadna ku wada nool. Wahagaagii daawadayaal iminkana waxaan u eegaynaa maamulka Israa'iil iyo qoysaska la haystayaasha ayaa waxaa ka dhex taagan xaalad adag. Maamulka Israa'iil ayaa caqabad aan la iska indhatiri karin waxa uu arkaa bannaanbaxyada ee dhigayaan qoysaska iyo ehelada in ka badan 200 oo Israa'iiliyiina oo lagu haysto Marinka Gaza, kuwaas oo xoogaga Xamaas ay ku qabasheen weerarkii 7 Oktoobar. Qoysaska iyo ehelada la haystayaasha ayaa 2 maalmood ay ugu dambeysay dib u bilaabeen in ay ku hor bannaanbaxaan cafiisyada iyo xarumaha maamulka, iyagoo dalbanaya in si nabdoon guryahooda loogu soo celiyo la haystayaasha. Dadka bannaanbaxa dhigaya ayaana ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ku eedeeyay in markii hore ay addeeceen amniga la haystayaasha xilligii la qabaalanayay, haddana aysan wax gorgortan ah ka gelaynin sidii dadkaas dib loogu soo celin lahaa guryahooda, isla markaasna ay khatar gelinayaan noloshooda bacdama uu maamulku kordhiyay howlgaladiisa Gaza. Dadkan ayaana dalbaday in maamulku uu joojiyo duqeymaha baahsan ee Marinka Gaza. Waxa dadkan walaaca ku kordhiya ayaa ah iyadoo ururka Xamaas uu sheegay in dad horleh oo ka tirsan maxaabiistan ay ku dhinteen weeraradii sii kordhayay ee Israa'iil ka wada Gaza,
tirada dhimashada ee la heystayaasha ayaana gaartay 100 qof qoysaska la heystayaasha ayaana dalbanaya in maamulku uu sameeyo maxaabiis iswiidaarsi si Israa'iiliyiinta la heysto ee tiradoodu gaaraysa 292 qof ee si nabdoon ugu soo laabtan guryooda Israa'iil wasaaradda Netanyahu ayaana la kulmay guudi ee iska soo xuleen qoysaska iyo ehelada la heystayaasha kadib markii ay ku hanjabeen inay bilaabi doonaan mudaaharaad iyo waaweyn oo dadkuna ugu baaqi doonaan in wadooyinka magaalooyinka isku ku soo baxaan si loo helo ciid dammaanad qaada in la heystayaasha aanan waxyeelo kasoo gaari doonin duqeymaha hawada iyo howlgalka dhulka ee laga sameynayo Qasa. Ra-iisul wasaaraha ayaana xubnaha guddiga ugu laab qaboojiyay inay sameyn doonaan wax kasta oo suurtagala si dadkaas ay guryahooda ugu soo laabtaan. Waxaan sameyn doonaa wax kasta oo suurtagala si aan guryahooda ugu soo celino, ayuu ku yiri Netanyahu muuqaal uu xafiiskiisu baayay. Ra-iisul wasaaraha ayaana tilmaamay in howlgalka dhulka Qasa uu muhiimadiisu yahay sidii loogu soo samata bixin lahaa la heystayaasha, haddana uu fahmi karo cabashada qoysaska maxaabiista. Qoysaska la heystayaasha ayaana waqti siinaya maamulka iyagoo eegaya tallaabada uu qaadi doono ka hor inta aanan bilaaban dibadbaxyada ay ku hanjabeen. Hogaamiyaha ururka Xamaas ee marinka Qasa, Yaxya Zinwar, ayaana sheegay inay diyaar u yihiin inay sii daayaan maxaabiista Israa'iiliyiinta waa haddii Israa'iil ay ooda ka qaadayso dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku xiran xabsiyadeeda. Waxaan diyaar u nahnay in aan sameyno heshiis isdhaafsi degdega oo ay ku jiraan sii deynta dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku xiran xabsiyada Israa'iil si loogu beddelo dhammaan maxaabiista ee hayaan xoogaga wax iska caabinta ee Falastiin, ayuu yiri Yaxya. Kumanaan Falastiiniyiina ayaa ku xiran 19 xabsi oo ku yaala Israa'iil iyo mid kale oo ku yaala daanta galbeed ee la haysto. Haddii labada dhinac ay haatan sameeyaan heshiis maxaabiis isdaafsi ah, ayaa waxa uu noqon doonaa heshiiskii ugu weynaa ee maxaabiis iswiidaarsi ah ee dhinacyadaas dhexmara. Guud ahaan dawadayaal wanaagsan, warkii oo aad kala socoteen dabagalka wararka, fadlan daawade qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada halkan uga hela xogii ugu dambeeyay gudaha dalkii caalamka aragtidaada halka uusan ugu reeb muuqaalka la sii wadaaga asxaabtaada laagtaada waa inuu dhiirogelin. Tani warkan kan xiga intaanu dib ugu kulmi doonaan waxaad leenahay nabadgelyo.